cadaalad daradu waa mida hawdka loo aadayo hawdka in loo aado waxaa ka shaqeyhaya maxkamadaha kahaqeaaadhawdka in la aado waxaa ka shaqeeyey maxkamadaha ehelada marxuum cabdilcaziis maxamed sahal ayaa ku eedeeyey maxkamadda sare ee dalka in isdabamarin ay ku samaysay kiiska wiilkooda oo ku dhintay shil gaari oo ka dhacay degmada hilwaa ee gobolka banaadir ehelada marxuumka ayaa sheegay in maxkamadda gobolka banaadir iyo tararacfaanka ay uxukumeen diyada marxuum cabdilcasiis waxaay sheegeen in calas cabdulle maxamed oo ku eedeysan dilka marxuumka laga sii daayey xabsiga islamarkaana maxkamadda sare ay laashay labadii xukuna ay haysteen ee maxkamadda gobolka banaadir iyo tanracfaanka sidoo kale ehelada ayaa eedeen u jeediyey ciidamada taraafikada oo ay sheegeen in ay ka gaabiyaan kaalintoodii kaga aadaneed kiiskan balse xeerlaalinta qaranka ay ku samaysay baaritaan madax bannaan maxkamadda gobolka banaadir iyo tanracfaankana ay u xukumeen diyo laakiin haatan maxkamadda sare ay laashay diyadii loo xukumay ehlada ayaa ugu baaqay madaxda dowladda federaalka soomaaliya wasaaradda cadaaladda iyo guddiga adeegga garsoorka in arrintan ay soo farageliyaan oo cadaaladda la waafajiyo kiiskan taraafiko waxaan ku eedaynaynaa oo ay ku eedaysan tahay loo xog xogi maayo kiis aysan lahayn meeshaas way dayacday saddex mar ayaan tagnay qoloba tiri mar baan tagnay oo taraafika ka mid a oo oob saacad ka hor qolona saacad dambe oloa markale wa isu duwan way keeni waayeen madaxda u saraysa ilramwaakeeni waayen awood a ika marabie ma wa isku duwan oo arcia oo makaa ausao waykeeni waayeen markay keeni waayeen waxaa loo diray xeer ilaalin xeer ilaalinti mark loo diray ayagaa meeshii tegey soo cabbiray wax walba soo warsaday dadkii meesha jooga u tegey wax walba soo ogaaday markaasay ogaadeen ninkaa gacanku dhiiglaha ah oo bilaa sharciga ah oo bilaa dokumeentiga ah oo bilaa leysinka ah inuu ninkaa ku dilay gaariga si khalad ah oo gardaraana uu ku diley ayay soo ogaadeen maxkamadda gobolka barandir bay hor keeneen waxay maxkamaddu qaadatay go'aan cad oo muxuu ahay sharciga mxuua ku fadhiya oo ay xukumeen inninkaa magtiisa ninkaa lagu leeyahay ninkaa in lagu leeyahay iyo dadka ehelkiisa ayay maxkamadda xukuntay racfaan bay ka qaateen maxkamadda racfaanka ayaa mar kale waxay caddaysay in ninkaa iyo ahladiisa lagu leeyahay diyada boqolka oo ninka marxuumka oo la yidhaahdo cabdicasiis maxamed sahal oo ku dhintay muxuu ahaaye calas cabdulle maxamed ayay mar kale xukumeen markay xukumeen racfaan bay waxay qaateen hadii ala maxkamadda sare ayay u gudbeen ayagoo cabanaya oo leh nala ku male ninkaas ninkaana lagu mal maxkamadda sare oou madaxda ka yahay ninka la yidhaahdo madak yaa bashe ninka la yidhaahdo oo madaxda ka yahay kaaliyahana ay ka tahay gabadha magaceeda la yidhaahdo fardowsa ayaa faraha ka bixiyey oo ninkaas si sharci dara ah oo khalada ku sii daayey yirina oo aan muxuu ahaay lahayn wax yar oo joogsi aan lahayn ama wax yar oo baniaadimnimo aysan ku jirin ayay ku sii daayeen sagoo ninka odaygaaha mmadax ka yahay ayay ku sii daayeen markay sii daayeenna wuxuu ku jawaabay marxuumka khaldanaa oo mw ahaa nin edibdaran oo meesha iska marayy immeesmarbmaa saasu daliishaday oo cad ahldii dadumartgnidhi saa ku yiri wiilkiina khaldaaa oo gardara ayuu ku yiri mma augalgudoomiyaa maxkamada sare bh maxkamada saresagaa jooga aadauga cabaana gudoomiya hadaad arintaas wax ka qaban ilan kugu dacweyneynaa cid kaa fiican umadda alla u keen leenahay waxaan kaloo toos abashadeen ay u saameyays cabdalla ninka la yiraahdo iyo labadii garsoore oo dhinacyadaka fadhiy iyo gabadhiiaalyaka aheedoo fardosa anaga cadaalad darana lagu sameeyey cadaaladdaradaas wax qarsoon ma ahan labo maxkamadood xogkooda haysanaa maxkamadda saddexaad ayaa anaga diyadeenii baabi'iday lidan iyo sagaal sano nin jiraa oon leysin lahayn gaari inuu wadoba ma ahan dhegihiisu si fiaxan wax u dareemi maayaan indhuu si fixan wax u arki maayaan lawar anigba ataasa alem waxaan rabnaa oo cabshadeedu ku salaysan tahay wasiirka garsoorka kow wasiirka cadaaladda labo guddiga garsoorka saddex hay-adaha amniga dhammaantood afar marka hore madaxweynaha ra-iisul wasaaraha gudoomiyaha baarlamaanka cidaan dhaafayna male waana la cadaalad <sociedad> dareeyey cadaaladdaraduna dadka waad kala <public> dishaa waana waxa laysku dilo cadaaladdaradu <-ını> <funeral> waa mida indhahan u yeeshay cadaalad daradu waa mida hawdka loo aadyo hawdka in loo aado waxaa ka shaqehaya maxkamadaha ka shaeyoaad hawdka in la aado waxaa ka shaqeeyey maxkamadaha waaanla hadlayaa madaxweynaha jamhuuriyadda somaliya muda xasan sheekh maxamuud ra-iisal wasaaraha gudoomiyaha baarlamaanka wasiirka cadaaladda xasan macalin e waxaana leeyahay mudana yaal madaxda niyatiina waddankan wuxuu u baahan yahay cadaalad wax walbana waxay ku hagaagi karaann cadaalad la isu sameeyo shil caadii u dhacay oo la ogyahay oo la cabiray oo asagoo weliba ninkuu gadaal baabuurka u wado uu ku dilay nin mooto meesha ku watay kadibna markii lasoo baaray la xukumay in si fudud loo yiraahdo waa hudur oomxamagbmaxkamadi somaaliagu sareysay ay yaon ka baarandegin xukun degdegkusoo saarto labadii maxkamadooday khilaafto arink a cadaalad daro cabashaan ka nahay hadii aan waxa lahan ama aan shilkaas jirin laba maxkamdulma isuma raaceen xukunka ma geysteen xukunkawaauraaceen xeeilaalinta iyo maxkamadmark tageeogta aysoo heleen way xukumeen waaan cabasho ka nahay aaliga maxkamadda sare

محكمة السلام قبل شكرنا هاي إن حكم كاس لقبته إن دبلوس وعلشوا إن لا أجو سداسا عصينا سداسا قبل شكرنا هاي المدة إن الله يسخو ديرين المدة إن دبلوهر سيدين زكريا <applause> أحمد موسى تي في قشبة الله مقدشوا